بسم الله الرحمن الرحيم waxaa halkan isugu yimid shirkadihii diyaaradaha ee ka shaqeyn jiray xajka howlaha xajka qaba jiray waxaan rabnaa maanta inaan meeshan ka soo jeedino warbixin la xiriirta arrimaha xajka iyadoo maxaa la yidhaahdaa ay hadda beryahan laysla dhex marayo warar aan aada dhagaha ugu fiicnayn oo saldhig badan oo been abuur ah ku dhisan waxaan rabnaa marka shirkadu inay soo jeediyaan arrin dhabka hadala oo la xiriirta arrimaha xajka waxaana noo soo jeedi doona cabdulaahi maxamed haddii ilaah yidhaah بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين ثم الصلاة والسلام على رسول الله سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم أجمعين ورس حافظك يعني ما أنت وحوك أدنى هاي هذا لا يسوي ذكر وسوى صارين شركة دا جوبر ويسي دال إيرلاين هذا الكاس ونقول دهنا قدوبة كوبان بين الله تعالى ونقول بين دهنا سيدنا سوى صوتا كو ده ذلك يدور كأي لبعض الشركة دوت كسوق عتين سما تبعينتا إيه وهذه جدا ومدة سباليات مدة يكون ويت صدنا كسنو ee wadanka iyo dadku ay ku jireen marxaladaha adag iyo duruufaha qalafsan laba sida shirkaduhu ay u joogteen gudashada xajka iyo umrada hawshaana uga soo baxeen si hufan iyo ceeb la'aan oo cid kasta oo aqli fayo oo ujeedo kale lahayn ay khirtay kana marqaati kacday saddex shakhsiyaad qaarkood ay leeyihiin mas-uuliyad iyo xasaanad qaran oo beryahan soo saarayay warar ay kaga been sheegayaan xaaladaha dhabta ah ee shirkaduhu u fuliyaan shaqada xajka ku baahinaya warbaahinta iyadoo ujeedadooda dhabta ay tahay runtii ku qabso ku qadimaysid iyo qodobkayga ugu dambeeya oo noqon doona shirkado iyo dilaaliin aan haysan awood iyo fasaxyo ay ku fuliyaan adeega iyo duulimaadyada xajka iyo kuwa kale ee caalamiga ah kuwaasoo raba in si qasab ah howlahaas 27 sano shirkaduhu ay maal iyo tacba usoo gelinayeen inay si hawl yar ula wareegaan iyagoo isticmaalaya wax kasta oo laga xishoodo marka qodobada waxaan usoo koobi doonaa sidan haddii lagu sheegi waayo waa lays sheegaa qof kasta oo soomaaliyeed wuu ogyahay doorka shirkadaha daalo iyo juba ay ka soo qaateen samata bixintii iyo kasoo kabashadii burburkii dhacay dadka iyo dalka soomaaliyeedna ay soo mareen meel kastaba ha joogeyne adeega duulimaadyada ee rakaabka iyo shixnadaha gudashada waajibaadka xajka iyo cumrada waxay labada shirkadood qayb libaax ka qaateen oo taariikhda ku cad kow kobcinta dhaqaalaha iyo shaqa abuurka dadka laba waxbarashada saddex caafimaadka afar siyaasadda iyo dibowdhiskii dowladnimo sidoo kale shirkaduhu waxay ku soo shaqeeyeen marxalado aada u adag oo khatartooda leh iyagoo ku waayey xubno sarsare oo laf dhabar u ahaa iyo hanti aan la soo koobi karin shirkaduhu waa dhaxal umadeed waxaa waajib ah in siyaasadda dalku ilaaliso oo dhiirigeliso mar kasta waxaanu ku dardaarmaynaa qof kasta oo mas-uul ah iyo dowladduba in tacabka laga miradhaliyey ee la joogteeyey muddada dheer la garab istaago kuwa cusubna loo abuuro jawi iyo duruufo ay ku wirgalaan laba waxaan ummadda soomaaliyeed iyo cid kasta oo danaynaysa arrimaha xajka iyo cumrada maanta halkan ugu caddaynaynaa iyadoo shirkaduhu ku shaqaynayeen xaalad qalalaase oo mararka qaar galaafatay naf iyo maal shirkadahana gaarsiisay dhaawacyo iyo dhibaatooyin laf jaba taasoo jirta ayay shirkaduhu hawsha uga soo baxayeen si hufan oo ceeb la'aanah wasaaradda xajka ee boqortooyada sacuudigu waxay qirtay in soomaalidu ka horumarsan tahay xagga adeega xajka dalal badan oo dhaqaale iyo maamul dowladeed oo sal adag leh u dhisan yihiin waxaana ammaanta leh wasaaradda diinta iyo awqaafta ee dowladda soomaaliya safaaradda soomaaliyeed qunsuliyadda iyo bicthada xajka iyo shirkadaha oo iska kaashaday waxaan idiin soo bandhigi doonaa insha allah shahaado sharaf ay ku mutaysteen howl wanaagii ay muujiyeen shirkadaha soomaaliyeed saddex waxaan halkan idinkugu sheegaynaa shakhsiyaad mas-uuliyad qaran iyo xasaanad leh oo ummaddu u igmatay inay ka saaraan halaagga iyo dhibaatada adag ee ay ku jirto inay shaqo ka dhigteen olole been abuur ah oo lagu dhabar jibinayo shirkadaha ay mas-uuliyaddoodu farayso inay tabantaabiyaan
waxay sheegaan in xujeeda aan la siin adeeg fiican lagana qaado sicir khaali ah. Waanu beeninaynaa warkooduna waa fadeexad iyo ujeedo kale iyo dano shaqsi ah. Waxaa hubaal ah in baroortu orgiga ka weyn tahay, waana ku qabso ku qadimaysidee. Waddanka Soomaaliya, weli shirkadaha caymisku waxa ugu qoran yahay goob dagaal, waxaana shirkadaha laga qaadaa kharash caymis oo 4 jibaar ka badan heerarka caalamiga ah ee caymisku ay ka qaadaan shirkadaha asaagayaga ee dunida ka shaqeeya. Duulimaadyada xajku waa duulimaadyo khaasa, sida Kenya ama dalalka kale xujeeda lama saaro duulimaadyo caadi ah schedule flights. Sidaa darteed, duulimaad kasta oo xaaji waa 2 jeer tour rotations. Shidaalku waa khaali, kharashaad dulsaar ah oo badan ayaa jira. Sacuudigu sanadba sanadka ka dambeeya waxaa kordha kharashaadka xajka, kirooyinka iyo macaashada oo dhan. Qofkii xuquuqal u yahay wuu og yahay sicir bararka iyo saameynta barnaamijka sacuudigu ka leeyahay xajka iyo cimrada oo si gaar ah u soo kordhaya. Kharashaad joogta ah iyadoo ay jiraan duruufahaas aadka u adag, shirkaduhu waxay ku dadaalayaan in sida ugu jaban uguna suurtagalsan ay xujeeda ugu adeegaan. 4, shirkado iyo dalaaliin aan haysan awood iyo fasaxyo ay ku fuliyaan adeega iyo duulimaadyada xajka iyo kuwa caalamiga ah oo raba in si qasab ah howlihii 7-10 sano shirkaduhu maal iyo tacab u gelinayeen inay si howl yar u qaataan. Shirkadaha iyo dalaaliinta waxay isticmaalayaan wax kasta oo laga xishoodo. Waxay siyaasadeeyeen oo ka been abuureen xaaladda rasmiga ah ee xajka, iyaga oo dadka u sheegaya hadallo xaqiiqda ka fog, abuurayana khalkhal iyo deganaansho la'aan. Ma jirto cid gaar ah oo xajku u xiran yahay. Shirkad kasta oo muwaadin ah oo buuxin karta shuruudaha duulimaadka iyo heshiisyada caalamiga ah, lehna taariikh iyo rikoor howlfulineed iyo aaminaad, waxaa u furan ka qaybgalka tartanka. Howlaha xajka waxaa xaaraan ah in si anshaxuma ah oo nidaamka baalmarsan lagu burburiyo shaqo dhisan oo lagu tacbeeyey duruufo gaar ah, fiira gaar ah. Waxaa lacag mayrista loola dagaalamaa si tacabka iyo dadaalka soo jireenka ah aan si fudud loogu burburin nidaam aan habboonayn iyo lacag aan dariiqii saxda ahaa lagu kasbin. Gabagabo, Jubba Airways iyo Dal Airline waxay ballan qaadayaan iyaga oo kaashanaya dowladda Soomaaliyeed, shacabka iyo shirkadaha kale ee iyana ku howlan adeega iyo u khidmaynta xujeeda Soomaaliyeed ee gudanaya waajibaadka xajka, inay ugu adeegaan sida ugu fiican uguna suurtagalsan. Dadka Soomaaliyeed dhammaan waxaan u sheegaynaa, siyaasiyiinta, ganacsatada iyo qaybaha kala duwan ee mujtamaca Soomaaliyeed, in aynu diyaar u nahay tacliiq iyo faahfaahin kasta. Waxaan diyaar u nahay inaynu sida ugu nadiifsan, uguna saraaxsan uga jawaabno. Aad baad u mahadsantihiin.